isdhexgalka bulshada East African Community annagu aan ka maqneen weliba hadda waxaan ku arkayay meelahaas in Burundi oo hadda kala wareegaysa Kenya inay tiri annagu waan soo dhaweynaynaa Soomaaliya haddii Soomaaliya loo ogolaado ganacsiga annaga iyo dadka isu dhex socoshada wuu fududaanayaa waxay shacabkanagu fursad u helayaan inay passport East African passport inay helaan in ay ka yaraato canshuurtii zaaidkeeda laga qaaday baasaboorradii fiisaha lacagta laga qaaday waxaasoo dhan meesha ka baxaya waana dad walaalo East Africa muhiim ah in la sii ballaariyana muhiim tahay marka safarkaas weliba mudnaan buu siiyey isagoo Ethiopia la sugay inuu taga ayuu kaas awoodda saaray 2006na uu kala hadlay markuu joogayna uu kala hadlay marka waa nin xoogaa ka duwan madaxdii kale oo ay Soomaalidu u baahan tahay in ay garab gasho laana mucaarad iyo muhaafid uu ka duwan tahay arrimaha dibadda waxa lagu salaaya maslaxada shacabka shacabkanagu ma haystaan market caalamka hadii East Africa loo furo waxa noo suurtagalaysa Zambia, Uganda, Congo, Badmale, Malaayga naga wada tagay ayagana waxaan ka soo qaadanaynaa waxooda dad qaar baa waxay dhahayaan Soomaaliya way naga badan yihiin waa been hadday noo yimaadaan annaga u baahan laana khibradooda la iimaanayaan aqoontooda la iimaanayaan kii beeraha yaqiinay kii warshada keensanaya annaga u baahan inkastoo dalkanagu amni uusan ahayn oo aysan ku soo wada dhiireynin laakiin annaga ku dhiireynayna oo ka faa'iideysanayna in badan sidoo kale Eritrea heshiiskeedu wuxuu ahaa heshiis cajiib ah oo amniga Soomaaliya wax ka qaadanaya ka qab qaadanaya aad wax uga qaadanaya laakiin tan hadda ugu macaan waxa weeyaan tan oo aad sheegtay East African Community waa really waa wonderful waxaana Ilaahay ka baryayaa inaan ku guuleysano oo ku biiro la tusana rabitaanka naga shacabku ha noqdo saxaafadda ha noqoto aqoonyahanada ha noqoto sida aan walaalnimadanada ee dhaqanka iyo inaan u adkeenayno inaan tusno sidoo loo aqbalo ayaa muhiim oo madaxweynaha lagu garab galo laana waxa weeyaan waa dhaxal haddii taan la ogolaado Soomaaliya waxay ka baxaysaa xirxirnaantii iyo meel inay ku oodantay ka baxaysaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan ku guuleysano Bishaaro macaamil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro Add Cellular Plan ku aadi QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambeyntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiira gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM